فتحني الله يعني هابي نيو يير سنة ونكسن 2021. ciyaarta kusoo dhawaada channelkay dhammaan dadka hore la socday dadka cusub dhammaantiina soo dhawaada hani leeyahay happy new year sanad wanaagsan 2021 marka waxaan rajaynayaa inuu ka fiicnaado sanadkii haddaan soo dhamaysanay 2020 oo waxaan rajaynayaa sanadkan 2021 inuu noogu bilaabmo qeyr oo noogu dhammaado qeyr dhammaanteenaba Okay, we gaan xarwana kala 29 waxyaalaha la soo kulmay marka waa kana dhageysta. Okay, we gaan waxyaalaha aad ku dareen maxay ahayd riyooyin badan ina arkaya u maleysid ina ku dhex jiro ay run u dhaceyso kale vivid dreams aldaha vivid dreams badan aan arkay we gaan waxaan kala dareemayaa maalintii markaan shaqeynayo kol ina iska jecleysanahay ina hurdo yar aan ku toorto nap sawt qaniin ama hurdo yar inaan ku toorto inaan iska jecleysanayo in daal zaaid aan dareemay waxaan dareemay culays zaaid aan dareemay jaranjar toos hata basement hadaan ka degto waxaan dareemay inaan daalayo oo neefturayo waxa kale oo isku arkay cunto markaa cuno inay meelahan ii fadhido marka cuntada markay kor ii fadhiisto maadaama xadhan soo riixa cunigta ay kartahay hoos ay u degin waxaan sameeyaa in cuntada tartiib tartiib ah u cunaa hadii marmar ay iga qabato ay gaajo xanayso hal mar saxan dhan dhan aan siiyana waxaan isku dayaa biyo aashi talaha jiro oo cad biyaha saacaba ay caawiyo kooko marmar waa laga yaabaa inaan gashto laakiin waan isku dayaa inaan iska ilaaliyo kooko maadaama ay u fiicnayn cuniga saas uma cabo laakiin biyaha aashi talaha waxaas iskaaga dejiyaa waxaan kaloo sameeyaa cuntada tartiib tartiibtaasi saacada iyo waxaan u dhaxeysiyaa markii gaajo qabato wax yar aan soo gurtaa cunaa mideed kalena inta markaan seexanayo 2 saac ka hor wax cunaa ama 1 saac ka hor si hadhow aan ula kulmin laab jeex ama cuntada aan dareemin inay kor ii fadhido aan seexan karin iyo saa u dareemin 2 saac ka hor ama 1 saac ka hor cunaa biyo badanna waa cabaa biyo caadi ah oo badanna waa cabaa marka saacadahaasna waa u dhaxeysiya cuntada oo tartiib tartiibtaasna waa u cunaa hal mar dam mar walba kama siiyo marmar ay iga qabataa laakiin marmarkaasna oo biyo waxaa jira aashi talo caadi ah waxaa saacadaa si iga caawiso macnaha ay cuntada xoogaa hoos ay u dejiso waxaan kaloo dareemay wiigan macaanka inaa zaaid u cunaayo oo ay iga qabanaysay laakiin isku dayay inta tawarteed inaan iska ilaaliyo mamacaan badan laakiin aad ay iga qabanaysay inaan wax mamacaan ah aan cuno xasaas oo yar u raacsina gabdhaha oo mar dhow dhali doono waxaan ula talinayaa nasta aad u nasta inta tawartiina aan san kartin nasta exercise-yada aan isoo geliyo maskaxdiina jirkiina sii diyaariya qofkii ku caawin lahaa ama kula joogi lahaa hadda waxyaalaha jeclaan lahayd in lagu sameeyo markaad dhalaysid hadda la sii sameey hadda u sii sheeg waxaa laga yaabaa waxyaalaha hadda aa la sameynaysa ninkaada ama aa iskula fahanteen inaa markii aad dhalayso uu kuu sameeyo inaa waxaa laga yaabaa inaa isbedeshid markaa waqtiga la gaaro marka dhib ma lahan qofka ha noqdo qofka ku caawinaya qof oo mar walbo oo haddaa isbedesho xataa oo kuu dulqaadanayo oo isku dayaya mar walbo inuu ku caawiyo kuu naxariisto oo ku keergareeyo mar walbana uu ku fahmi karo xaaladaada inay isbedeli karto oo mar walba sidaa dhinaca u jiifati kula jiifinaya dhinaca isku gedisa iskula kaa gedinaya macnaha ku fahmaayo aan ka wada oo wixii macnaha sidii aan isku ogeyn waa iska bedeshee ku dhaheynin oo macnaha dareemaya in situationka se isku bedeshaba oo asigana oo kula joogo oo macnaha kuga caawinayo isna isku bedelaayo oo mar walba waxaa jeceshahay iyo markaas sidaa wax u rabtay waqtigii markii la gaaro kale oo mar walba isku dayaa inuu kula qabto sida adiga u rabtid marka hadda sii diyaariya waxyaalaha markii dhalistii waxaas bilaabatana waxyaalo badan isbedeli karo waxyaalo aan filinayna dhici karo marka maskaxdaada u sii diyaari mar walba diyaar u ahow wax walba kugu imaado inaa aqbalaysid aa soo dhaweynaysid haddana maskaxdaada iyo jirkaadana sii diyaari inaa nasatid
alaabaha iyo wax dhan inaad diyaarsato waxaasoo dhan hadda isku day waa haddii dhalmadaada soo dhow yahay siiba cunugaada kuwaad hadduu yahay jirkaadana cabsanin jirkaada haddaa cabsitid way isxiraysaa marka isku day inaad soo dhaweysi wax walbo oo aad diyaar u tahay ooda la dagaalaynin oo okeyna ku tahay marka taasna waa iga talo waa kasa Okay, 29 weeks and halas yartan raacsii oo talada ah gabdhaha walaalahay mar dhow dhali doona u raacsii waxaan rajaynayaa in qeyr adii cuniga ku kala imaadiin qeyr dhamaantiin ni rajaynayaa Okay, 29 weeks cuniga intu leegay waa kana fiirsada Okay, haddan waxaan idin tusayaa calooshaada intee la'eg tahay fiirsay waa kan aan fadhiyo waxaan idin tusayaa marka aan istaagan ومسنتين اوكي 29 ويكس انت سوكو ايجي 30 ويكس مركان غلو وحيالا لكم اي ينسو شيغايا مركا see you next time حكي قرح ذاته مي اي حبي اي عيد كلي معاكو حقيري كرتا معاكو